horur ay ku mideysan yihiin haweenka Puntland ayaa markii ugu horeysay magaalada Garoway caasimadda Puntland waxay ka hirgeliyeen isbitaal loogu adeegayo hooyada iyo dhallaanka sida warbixinta warkaan uu Garoway nooga soo diray wariyaha Axmed Xuseen Sheekeye. Dhismaha isbitaalkan uu gaarka hooyada iyo dhallaanka oo laga hirgelinayo markii ugu horeysay magaalada Garoway gaar ahaan xaafadda Waaberi oo ay ku baxayso dhaqaale dhan $120,000 haatan gacanta lagu hayo $80,000 oo ay iska soo aruuriyeen midowga haweenka Puntland oo barnaamijkan iyagoo gacanta ku haya sida ay sheegeen. Isbitaalkan ayaa dhismihiisa waxaa isku xilqaamay gabdho ka soo jeeda Puntland oo dalka iyo dibaddiisa ku kala sugan. Haweenka barnaamijkan tabarucada u istaagay oo munaasabad kooban ku qabtay Garoway si ay bulshada ugu soo bandhigaan doorka ay kaga qayb qaadan karaan barnaamijkan lagu dhisayo isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee laga hirgelinayo xaafadda Waaberi ee magaalada Garoway. Haweenka ayaa waxay ka hadleen ujeedka ugu weyn ee xaafadda Waaberi ay ugu doorteen in laga dhiso isbitaalkani. Ugu dambeyntii waxaa la yiri intaasaan qabanay maanta maxaan qaban karnaa oo kaleeto, baahiyuhu waa badan yihiin laakiin siday u kala liitaan ha loo kala horumariyo. Yacni markay isku tageen oo dib isugu laabteen waxaa soo baxday in la dhiso isbitaal hooyada iyo dhallaanka. Waa la sahamiyey meesha laga dhisi lahaa, waxaa la yiri isbitaalkaas xaggee laga dhisaayo ugu habboon. Isbitaalka waxaa la isla gartay in laga dhiso xaafad ka mid ah xaafadaha Garoway oo ah xaafadda Waaberi. Sababta loo go'aansaday in halkaas laga dhiso isbitaalkana waxay tahay xaafaddaas ma leh goob caafimaad, hadday leedahayna waa wax yar. Isbitaalka weyn iyo isbitaalada kale oo private-kaaba aad bay uga fog yihiin. Waxaana ku badan xaafadda oo degan dadka barakacayaasha ah, kaaman badan oo waxaad ku nool dadka barakacayaasha ay degan yihiin. Duqa degmada Garoway Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir ayaa sheegay inuu isagu bixiyey dhulka ay gabdhuhu dhisayaan, waxaana uu ballan qaaday in bilow ilaa dhammaad u garab taagnaan doono. Waajib bay igu tahay mar haddaan maayarkii ahay caasimadda in maaragtay aan si joogta uga qayb qaato. Anigu hadde dhulla waan baxshay, waxaana ka qayb qaatay gabdhaha dhiirigelintoodii. Laakiin waxa weeye halkan waa caasimadii dadka reer Puntland ay doorteen. Qof walbana waajib bay ku tahay inuu maaragtay ka qayb qaato in horumarkeeda maaragtay iyadoo aad ogtihiin hadda say isbitaal ka tahay inuu horumarkeeda ka qayb qaato oo reer Puntland ah waajib bay ku tahay. Marka gabdhaha reer Puntland iyo ragga qurbaha joogaba waxaan leeyahay laga qayb qaato. Xildhibaan Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid ahaa xubnihii madasha ku sugnaa ayaa xusay in haweenku yihiin kuwii badbaadiyey bulshada Soomaaliyeed intii dalku dowlad la'aanta ahaa, waxaana uu intaa ku daray inay horgeyn doonaan golaha baarlamaanka Puntland barnaamijka la soo bandhigay. Waxaan rabaa marka annagu yacni dhowr xildhibaan baan meesha ku fadhinaa, warqado yaryar baanana loo dhiibay institution dan oo 6 iyo 6 dan qof ayaan ka kooban nahay. Arrinka ayaa kala dooraya wixii karaanka yahay inaan annagu qorno iyo inaan ula noqonno haddii aan lagu institutionkii oo guddoonkii iyo guddigii joogtada ahaa iyo mudanayaashii. Xamed Sheekeye, warbaahinta SBC Garoway.